xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo gaasimay ayaa xariga looga jaray dhismo cusub ay madasha isku tashigay horumarinta reco community ay ku kordhisay dugsiga Suldaan Muuse ee deegaanka Duudhoyo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta deegaanka, maamulka degmada Rakaraaxo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool deegaanka Duudhoyo. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Suldaan Muuse oo daahfuray xafladda ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca dhisme ee dugsiga lagu kordhiyey, waxaana sidoo kale uga mahadceliyey madasha reco community dhismaha ay ku dareen dugsiga oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanku. Maamulaha ayaa sidoo kale ka codsaday wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland inay qalabayso fasalada lagu kordhiyey dugsiga. muhiimadda ugu weyn waxa weeye balnaan reco community adeegyadii ay noo dhistay oo ay ka mid yihiin iskuulkan deyrkan 200 oo quruxda badan iyo 200 qol ee galabta halkan inoo ka muuqda sidii aan xariga uga jari lahayn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reco community. Haddii aan nahay bahda iskuulka, runtii waxa weeye adeeg iskuulka ka dhinnaa oo la tabayey oo muddo aan cabashadooda wasaarado iyo dowlado u gudbinay ayay iyagu si fudud waxa weeye barnaamijka u xaliyeen. Intii waxa weeye jeebkooda wax ka soo bixisay iyo intii taladeed lahaydba Ilaahay karaameeyo. Reco community waxay qabatay dhismihii meesha waxa ka maqan qalabayntii waxaan ka sugeyna waxa weeye wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxa weeye aad baan baaq galabtay ugu dirayaa wasaaradda waxbarashada Puntland, heer gobol iyo heer waxa weeye caasimad. Waxa weeye iyagana waxa weeye baaqaas ma wasaaradda gaarsiineyna, maadaama iskuulkii naloo dhisay. Insha Allah qalabayntii cidda aan ka sugeyno wasaaradda waxbarashada Puntland waa idinka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha deegaanka Duudhoyo, gudoomiyaha degmada Rako iyo Suldaan Maxamed Suldaan Muuse oo munaasabadda soo afmeeray ayaa ku dheeraaday waxqabadyada baaxadda leh ee madasha Rako community ka fulisay gobollada Bari iyo Karkaara, waxayna dadweynaha deegaanka ugu baaqeen inay door lixaadle ka qaataan waxqabadyada madasha oo ay dadweynuhu si weyn ugu tanaadeen. Dugsiga halkan ka muuqda ee 200 fasal ah oo ay qabteen community reco ay dhiseen iyo reer Duudhoyo hadda gacanta iyo farsamada maaragtay nidaamka kaleeto iyaguna aan ka marnayno iyo hantida kulliba, waxaa ka maqan iskuulka oo ka dhiman waxa weeyaan waa qalabayntii wixii lagu fariisan lahaabaa ka dhiman oo maqan. Waxa weeyaan kuraasidii lagu fariisan lahaa iyo miisas. Haddee waxaynu arki jirnay waxa keeni jiray wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaan ka sugeynaa iyagana qalabkii baan ka sugeynaa sideeda 200 oo mitir oo deyrka ah iyo 200 oo la dhisay. Waxa lagu dhisay waa isku tashi weeye, dad baa isku tashtay oo muruqooda isugu geeyey. Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa. Iskuulkan Duudhoyo keligiis lama dhisin, ee reco community iyo isku tashiga deegaanka degmada Rakaraaxo iyo qurba joogta deegaan ka soo jeeda waxay dhiseen 7 iskuul oo degmada ka mid ah. Iskuulkan wuxuu yahay iskuulkii 4aad oo xariga laga jaro. Waa xariga laga soo jaray Uurjire, waxaa laga jaray Qaararsoor, waa xariga laga soo jaray degmada Rako. Galabtay kan waa kii 4aad. Aynoo harana inta kale baa inaan ka wada jirno, baan jecelnahay insha Allah hadii Ilaahay idma asbuucaan gudihiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ururka Rako community oo isugu tagay inay dadkooda jahliga ka saaraan, jahliga kala diriraan, wanaagga horumariyaan. Wax walba oo yimaada wuxuu ku yimaadaa wanaag. 2017-kii baynu bilownay isku tashigaan ah reco community in la aasaaso barnaamijkan iskuullada ah. Maasha Allah, intaas aynu qabsanay waa 2 gudahood. Waxaan rabaa marka inaynu intaa in ka sii badinno. Arrintan qiimaha badan oo daahfurka ama xarigjarka iskuulka waxa weeye waa arrin qiimo badan weeye. Waxbarashadu waa muhiim. Iskuulku hadday tahay deegaan iyo hadday tahay reco community, shaqo weyn bay ka qabteen labaduba. Laakiin Ilaah baa sababeeyey reco community ayaan mahad weyn u haynaa oo loo hayaa. Iskuulaad badan, sida odayaashu horeba u sheegeen, iskuulaad badan oo ama degmada ha ahaato ama deegaanada kale tuulooyinka ahaatee ayay wax ka qabteen. Waana ugu ducaynaynaa insha Allahu waxa ay sameeyeen oo sharafta leh oo qiimaha badan oo ay ku dadaalayaan insha Allahu dadaalkooda Ilaahay ajar ha ka siiyo baan leenahay. Xuseen Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Rakaraaxo.